قدومي أوركس كارتين تسومال لان يوسف أحمد ياسين عمر حاش يايا وحا وسود ويي مريد تاقا كناعسيقا افقا قلال لوغي قانو بسنس داركتري ويدا فرتي حارون تاروك تاقناعسيقا سومال لان وحانو مهد عيليا دولتا نادر لان يوركا داج سبوت هركيسا ويسكا كاشدير كلين تاميريك تاقا كناعسيقا ايدوان ايدا فرتي حارون تاروك تاقناعسيقا سومال لان وحان اميكا أرموين وينو بلامتاي وللونج كريي و in chamber keni wiyesho melo suratsada wax macluumaad taaso ay dawladda holland uga mahadcelinna ayaan uga mahadcelinna hawsha ay la qaba lacagta ay gelisay iyo qorada dutch spot oo hir geliya hawsha directoriga waa shay muhiim ah chamber kuna waa halka laga soo galo dalalka oo waxay u fiican tahay in maxay ahayd qofku markuu wadanka yimaado waxa fiskareysanaya inuu macluumaad uu ka qaato marka oran maayo waa arrin inaga dahday laakiin si imika waxay noo muhiim ah inaynu xoojino qorada dutch spot oo hataa ay shirkadaha waaweyn iyo shirkadaha yaryar dadka business industry business ka ku jira ay maxay dhamaantood ay la qabtaan wax si aynu u helno macluumaad badan macluumaadkuna waxa ku fiican yihiin in runta laga sheego oo de waxay noo raadaa inagu dad muslimaan nahay be inaan runta ku sheegno waxa run ugu aasaasa de waanu barakooba marka ka gudoomiyahan anu gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliland waxaan soo dhaweynayaa arrinka diyaarna waxaan u nahay wixii macluumaad ah in shirkaduhu la garbi doonaan shirkadan waaweyn baynu leenahay oo xagga isgaarsiinta ah marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin hawshaad qabateen Dutch Spot iyo dawladda Holland boo inaga caawisay marka ta waxaan leeyahay arrinkan waa arrin wanaagsan waa in macluumaad sax ah aynu wada dirnaa aynu la shaqeynaa annaguna ka industry lahaan anu matalaya shirkadii diyaar baan u nahay hawshaasi waan aad mahadsantiin xamsad al-hawarka telefishiga madaxa banaan star abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus google app store ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shield in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus